السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك حرن نجح كجين أم بيوتي سود وادا ولا عليه يجا مال والبعتشوتين لما أنت سود وادا أو ولا شيء أو نيسي ده عشر قلوب عصب أيام ما أنت نيسي ده على أبطان ماش نوطالو أيام نوسي ده على أبطان نواسليدي تنت بحني سي ولا عليه يجا أو تنت دبر كجيني سي واحد دي أسد لو طلع جلاء أو استعماشيد مدها الويجا هدي عشان أنا تنت هذا مرسيد واد اسكدري ميسا ان شاء الله مرك ما انت سليد داس ايان سميسان اينا تنتا ديكو سيسي ميسا ديكو جابيسو عاد دارب تنتا اني كو بحضو عاد داي تنتا جل عسي كادشي علاب تان دي اسكو قابا ان شاء الله وعلاب يرو نجر على او هادي قرقا اكو سميسان يسيد ما اهان واح قرشكو قلاي ما اهان واح ميلك للغا دون ايو وا واح يرو قرقا اكو يالو اياد وحا كسميسان يسا سليد دا تنتا بحينيسي او دبر كجينيسي مرك ما انت سليد داس ايا ولالهيغا اني وضع ان شاء الله ina la daawada qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyay iyo sida aan u sameeyay walaalahayga waa waxyaabo yar oo iska easy oo aad gurigaaga ka heli kartid bismillaah saliidani ayaan sameysanaynaa walaalahayga marka hore waxa u baahan tahay basal guduud laba xaba ayaad u baahan tahay waana basasheeni caadiga ahayd basal guduudi waa tan aniga waan soo jarjartay walaalahayga weelka yar ayay noogu jirtaa marka waxa sameynaysaa makiinada yarta makiinada la socota makiinada weyn mid yarta ayaa soo qaadanaysa waa ku shubanaysa ka bacdina waa shiidaysa intaan oo kali ayaan hadda isku soo shiidaaya insha Allah waa laba xabo basal aan soo googooyay ayaan waxaan ku shubanay makiinada cabitaanka makiinada yar oo la socota wax biyaana kuma taabanayay intaan hadda marka isku soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga basal aan soo shiida ka bacdi ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah basasheeni waa tana walaalahayga waan soo shiiday maasha Allah wax biyaana hadda laguma taabanin waa basashii oo keliya saan ayay basasheeni hadda noogu diyaarsan tahay insha Allah waxaan aadeynaa xagga iyo dabka walaalahayga dabkii aan soo daaray digsi yar aan soo qaatay oo aan ku karsaneyno saliideena markii aan digsiga soo qaatay waxaan ku shubay basasheeni noo diyaarsaneyd ayaan digsiga ku shubanaynaa walaalahayga waa basasheeni noo shiidneyd caadi ma ahan alaabtan hadda yalsanina insha Allah ha fududeysanina alaabtan waa la hubaa insha Allah waa alaab maasha Allah oo garanti leh sidoo kale walaalahayga waxaan ku darayaa oliyaliifadeeni caadiga ahayd ayaan ku darayaa waa iska qiyaasanayaa bakeri haafkiis camal ayaan ku shubayaa insha Allah oliyaliifadeeni ayaan waxaan ku shubaa bakeri haafkiis midda dhalada ayaan isticmaalayaa ani midi ku taala isticmaal muhiimadda waa inaa oliya liifa ahaysataa intaan ayaan xoogaa isku walaaqayaa walaalahayga dabkan hadda waa u gaaban yahay digsiga oo dabka aad ugu gaabi si ay saliidda kaaga gubanin intaan oo kaliya ayaan isku karinaynaa insha Allah intay xoogaa isku soo karkarayso muddo 10 daqiiqo ayaan karinaynaa waxaan rabnaa basasha maadaama ay biyo yar ay lahayd inay biyaha ay ka baxdo oo biyaha ay dhameyso marka intay biyaha ka dhamaanayaan hadda dabka u gaabinaynaa intay isla soo karkarayaan waa sugeynaa marka biyaha kaliya ay isku soo haraan basashii iyo saliidii ayaan isku soo noqonaynaa inay biyihiina ay ka baxaan insha Allah intaasina dabka waa u gaaban yahay muddo 10 daqiiqo oo kaliya ayaan karinaynaa walaalahayga basasheeni waa ku soo noqonay maasha Allah waa ka saahday weyna ka baxday biyihii way ka dhamaadeen waxaan isku soo haray saliidii iyo basashii oo kaliya walaalahayga haatan dabka waan ka daminayaa muddo 10 daqiiqo oo kaliya ayaan sheenadan karinayaa ka badan ha karinin insha Allah markay basasha biyaha ka dhamaato dabka ka dami insha Allah waa dareemaysaa inay basashii iyo saliidii kaliya isku soo hareen markaas ka dami intaan hadda intay noo qaboobayso waan sugeynaa insha Allah dabkana waan ka damiyaa walaalahayga markay noo qaboobdo ayaan miiranaynaa baaquligii aan ku miiran lahaa ayaan soo qaatay saliideeni sidoo kale waxaa u baahan tahay bac yara oo aad ku miiratid ama shukumaan ama maro wixii aad ku miiri kartid aad qashinka uga saari kartid ayaa u baahan tahay insha Allah aniga bacdan ayaan ku miiranaynaa walaalahayga haatana waxaan miiranaynaa hadda saliideeni ayaan waxaan ka saareynaa basashii insha Allah maadaama basasha aad intii loo shiiday ee qashin wadato marka qashinkaas ayaa rabnaa inuu ka dhamaado oo saliidda oo kaliya ay noo saarto maasha Allah waa ka saa hadda markaa miiro saliidii oo saafi ah ayaa noo soo baxday maasha Allah tabaarakallah sidaas ayaa la rabaa
ina u miirtid oo ay saliida kaliya kuugu soo baxdo, wax biyaan ma lahan, wax qoyaan ma lahan. Marka hore basasha si fiican u kari oo dabka si fiican ugu kari oo na u gaabi. Masha Allah, hadda saliida saafiga ayaa noo soo baxday. Markaa soo miiranay, weel yaraa soo qaatay, caagan yarka ayaan ku shubanaynaa walaalahayga. Markii aad ku shubatid, daboolkaaga saaranaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, hadda lagama sheekeyn karo, waa taasa saliideeni basasha amaata dhan samaysaneyni. Sidaas ayaaba noogu soo baxda. Waxaan wax badan ma ahan oo dhib badan oo shaqo badan ku gelinaayo, waa saa aragteen, waa wax yaroo iska iisiya. Marka saliida banaanka kasoo gadato waa uga maarmay. Saliida keligeed banaanka kasoo gadato weligaa ha marsanin, waa inaa wax ku karsataa mar walba oo wax ku darsataa si ay tintaada kuugu baxdo oo tin dheer kuugu noqoto. Marka saliideeni markaa soo diyaarsanay, tinta sidaasaa u marinaysaa, waa qabanaysaa tinta. Marka hore waa shanleynaysaa. Markii aa shanleysid, saliidii ayaa marinaysaa habeenkii. Waa isticmaali kartaa maasha Allah, habeenkii ayaaba ugu fiican. Waa qabanaysaa tinta, waa kala barbaray. Markaa kala barbartid, kuus bahaba mar ayaa saliid marinaysaa. Salkaa kasoo bilaabay ilaa meesha u dambeysaa ka marina, waa kuuse, waa ku seexane. Subixiina tintaada waa shanleysane. Walaalahayga, tinta saliidda ugu dadaala. Haddii aad aadid madaxeega saliid ma marina, wiiga hal mara marina, madaxa see kuugu baxa. Saliidda mar walba inaa madaxa ka buuxisaa oo lafta hoose aa gaarsiisaa, oo habeenka aa ku seexataa intaa barkinta mare iska xijisid, muddo hal wiiga bes. Haddaa saliidan marsatid habeen walbo oo madaxaaga intaa ka buuxisid aa la seexatid, waa iska dareemaysaa. Insha Allah, ilaahay idinkas tinta way kuu baxaysaa, dhabarka kuu tagaysaa. Sidoo kale tinta jajabka way la dagaalamay, basasha googa way kaa yareynaysaa, siibitaanka, waxyaabahaas oo dhan basasha daawo ayay u tahay. Walaalahayga, saliidana waa la hubaa, waa saliidi tinta muddo halweyga haddii aa marsatid dhabarka geynaysa oo bixinaysa oo qurxinaysa oo halweyn ka dhigaysa. Marka alaabtan ha dhayalsanina, waa alaabtii tinta u fiicneyd. Maasha Allah, basasha sideedana tinta way bixisaa walaalahayga, oo aad iyo aad u bixisaa. Marka sheenadan soo marsada oo insha Allah soo tijaabiya, kana faa'iideysta walaalahayga, bahashan ha dhayalsanina. Horeyna waan kugu sheegay, haddii ay tinta jilcisa hore kaa dishana marso, tintaadi sidaadi hore ayay kuugu noqonaysaa. Tin qurux badan oo jileeca oo bajaqa ayay kuu noqonaysaa. Sidoo kale tinta hadday ku qalalan tahay basasha marso, basasha faa'iidadeeda halkan laguma soo koobi karo. Tinta way bixisaa, sidoo kale tinta ragaasan way u fiican tahay. Maasha Allah, dhan walba way ka dhammaystiran tahay. Saliidan ila soo tijaabiya walaalahayga, wax walbo aniga aan ku faa'iido waa inii faa'iideeya. Aniga saliid qalalan keligeed ma marsado. Mar basala ku kariyaa, mar tuna ku karsadaa, mar walbo waxlee ku karsadaa. Mar walbo walaalahayga, aniga saliidda sidaas ayaa u isticmaalaa, badanaana basashaan ku kariyaa. Basasha markaan ku kariyo sidaan oo kale ii noqoto ayaa madaxiiga marsadaa. Saliid keligeed aan meel kasoo gado ma marsado. Marka sheenadan ka faa'iideysta waa sheena aniga ii shaqeysay, waa sheena fadhiso. Maasha Allah, tabaarakallah, wixii aniga ii shaqeeya ayaa adinkana inii soo gudbiyaa walaalahayga. Mar walba sidaasaa u marsanaysaa, caagaaga ku shubanaysaa ama weelkaaga yarka isku daboolka, habeen walbo madaxa intaa ka buuxisid ku seexa adaa risalti fiican ka arki doontid insha Allah. Waxaana rajaynayaa inay inila shaqeyn doonto googa, siibitaanka, waxyaabahaas oo dhan ayay saliidan daawo u tahay. Tintana way bixisaa, waa hal wiigo keliya haddii aa marsatid. Tintaada dhabarkay tegay, dhabarka haddee dhabarka joogtana way kasii hoos maray haddee. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo sheenadan. Ha dhayalsanina, ila soo tijaabiya, soona dhawaada walaalahayga insha Allah. Casharkaana sii sheer garee oo asxaabtiina la wadaaga. Haddii aa hore noola joogto soo dhawow, haddii aa nagu cusubtahay soo dhawow, haddii aa janaalka ku cusubtahay subscribe saar.